harku xukunay laba sano xariga qaabeeda dhawaaqa yeedmada codsiga iyo baaqa ay bixinayaan culimada barbaarta waayeelka wax garadka iyo masaakiintii ku tiirsanaa qooditaanka samafale Cabdi Malik Sheikh Muuse Coldoon ayaan ahayn mid xukuumadda Soomaaliland dhag jalaq uga siisay waxaan ku xukunay laba sano xariga qaabeeda dhawaan ayay ahayd markii xukun aan ka fiirsasho lahayn xukuumadda Soomaaliland ay ku riday saxuufi Cabdi Malik Sheikh Muuse Coldoon waxaanay taasi dhabarjab ku noqotay kumanaan masaakiin oo saadaalinayay in maroon xurriyadiisa loo soo celiyo samafale Cabdi Malik Sheikh Muuse Coldoon isla markaana iyagoo rajo ka qabay inuu dib ugu soo noqdo booskii ay buuxi waayeen kumanaan madaxa oo maanta waajib ka saarnaa in ay daryeelaan xaaladooda waxna ay ku ogaadaan bulshadii soo dooratay madaxweynaha Soomaaliland waxaan ku codsanaya anigoo ah gabar islaama waxaan ku codsanaya ninka miskiin qoodiya Cabdi Malik Muuse Coldoon oo dadan yar baan nahay oo baahnaan oo guryahoodaba ku hoos baqtii lahaa oo uu noo soo galay waa baahidii maalintii ay naga hadhay oo waa miskiin quudiya ninkaasi dalka Soomaaliland u dhashay ninka ahla siidaya baan leenahay بسم الله الرحمن الرحيم انا نيكو مغاغو يحيى عاول يوسف اسماعيل مغا دهر عاول بريان وحان مانتا هلكان رودسي او سو جيدنيا مدحوينه جمهوريه سومالان مدني احمد محمد محمود سيلانيو او ان لا يحيى مدني مدحوينه وحانو كا عدسنينا هدي ان هي ددك جلسن اغونتا نافده بريامينتا ددك وانا دمان ان اد عفس مدحوينه او فيسو عبد المالك موسى علدون عبد المالك مدن مدحوينه وحو اها صحفي ودداليه واديقا ددك جلسن او اسبري ددك جلسن هاي ددك جوغي يو كوي دبد جوغي اكزامبل انو وحان كميد اها ددك عبد المالك وحو قبتين العريانه بان هي برا لوغها ايغو جيره دي عيد كلو غاري بيسن وا واي هاوشي يو قبتي غاري بان كو هلاي غاري غاسي مكو اديك سدو احنا كو ابسن سدا اوغيد مدن مدحوينه وحان كورن لها بنيادم كده و خدما عبد المالك مو اهي ان حرق لو قولو اديات يا اديات من كوغو دعينا فضلا عسقيقا انو تحقري عبد المالك موسى عودون وحان كاسن ان حريتيسي يا مدح بنانيسي وسو علسا مغاي هو عبد الله ادن دغسوق وحان كوتري مدحوينه سومالان يا حكومتي سمع انا سوداي سن عبد المالك موسى عودون تاسن كوتري انا اسكعف ده ilaayn la qabtay soo barlaha uu noo maaday soo si si gaar ah u ku dowladayada sharafta leh Soomaaliland waxaan ka codsanayaa Cabdillaah Cabdi Malik Muuse Coldoon oo ahaa kaalmeeye dadka Islaamka ee jirsan caawiya inay dowladdu xurriyadeedii u soo celiso ayaan ka codsanayaa sababtoo ah waxa caawin jiray ka indhaala ka curyaanka ka gurgiisa hoostiisa ku baqtiyaya ka intabcaankan cidiogeyn oo dalka u dhashay oo cidiogeyn buu caawin jiray dhawaaqa diiftu ka muuqato ay bixinayaan masaakiintii ku tiirsanaa barnaamijka kaalmeeyo kuwan ee uu garwadeenka ka ahaa samafale Coldoon ayaa noqon mid si dhab ah xukuumadu uga jawaab celisay iyadoo qodobka kaliya ee ay ka duuleysay xukuumadda Soomaaliland ahaa in ay ku haystaan Coldoon taageero uu muujiyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taasina ay u cuntami wayday kuna qanci waayeen shacabku waxaan u leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland si xushmad iyo karaamo leh oo degdeg ah noogu siida madaxweyno karaamadayada qaado oo noo siida Cabdi Malik masaakiintu waa baqtiday gobolada bari waxa laalayo wixii uu adeegi jiray waa baqtiyana goomihi madaxweyno waxaan ka codsanayna noo siida Cabdi Malik waxaan u leenahay hala siida yoninka Cabdi Malik Muuse Coldoon hala siida waxaan ka codsanaynaa xukuumadda Soomaaliland muwaadinka wariyaha Cabdi Malik Muuse Coldoon oo qof kasta oo Soomaaliyeed ima ku nool ariga Soomaaliyeed uu garanayo wax tirkiisa iyo dadka inta wax u taray
iyo sidoo dadka markaa waxa uu caawin jiray u saaciid jiray waxaanu leenahay oo aan xukuumadda ka codsanayna oo codder kaga codsanayna in xurriyadiisu soo celiso Cabdi Malik Muuse Coldoon insi muxshad iyo waraa ku jiro dawladdayadu codsigeeyaga aanu wakan ka dhiibano ay naga aqbasho oo ay ku soo deeyso Cabdi Malik Muuse Coldoon aanu leenahay si sharaf leh oo xushma ku jirto oo xushood ku jiro oo wanaag ku jiro yaanu leenahay u soo daaya dawladdayada ninka fadligiisii hore ee fara badnaa ee bulshada dhexdeeda uu ka yaani maaragtay ka hayay waxyaalo badan oo ixsaana uu ka hayay in lagu saamaxo oo la soo daayo ayaanu codsanaynaa waa maalintii koowaad ee aan dawladda wax ka codsano anigu intaan xasuusanay ma garanayo wax kaloo aan dawladda ka codsano kolley markaa nagu qadin maayaan insha allah ninkaas waxqabadkii uu qabtay ama booskuu kaga jiray magaalada Burco ayaan anagu uga markhaati kacaynaa inuu maaragtay nin aad iyo aad maaragtay uu ahaa uu waxtar u ahaa oo dadka badan dad badan oo masaakiin ah uu markaa halka kan miidiyaha uga ururin jiray dad badanna ilaahay gacantiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caawiyey iyo juhdigu u dhiibay markaa waxqabadkiisa uu gobolkan Burco uu ku lahaa ayaanu maanta doonaynaa inaan ugu shafeeca qaadno shacabka ayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ku celcelinayay in xukuumaddu u sii deyso samafale Coldoon balse waxay noqotay codkaasi mid aan la tixgelin lana qadarin isla markaana wax ka soo qaad laga dhigin